kulanka madatashiga ku saabsan arrimaha dastuurka oo qaatay muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar, waxaana kulankani la isku wadaasaday aragtiyo laga kala qabo qodobada qaar ee dastuurka ku qoran. Wasiirka dastuurka Heer Shabeelle Sadiiq Muqtar Cabdulli ayaa sheegay in dastuurka lagu dhameystiri karo wadatashi. Dastuurku uu yahay heshiis bulsho. Hadda dastuurka aan ku dhaqanno ma ahan dastuur dhameystir, waa heshiis siyaasadeed. Wuxuu ka bixi karaa markii heshiiskaas siyaasadeed in bulshadu qaybaheeda kala duwan, fikradeeda ay ku aruuriso, aqoontooda ay ku aruuriso, wixii ay ka qabtana ay sheegto. Waxaynu ka rajaynayaa wixii arrimo siyaasadeed ah, mid amniya, mid dhaqaalaha, waxaasoo dhan dastuurkii ku qoran yihiin halkaan haddii laydin soo bandhigay horta inaad wixii aad ka qabtiin oo masiiri ahaad halkaan ku shubi doontaan oo la rafa doontaan haddoo laydhaa, saas waa rajaynaya insha allah. qodobada kulanka looga hadlayay waxaa ku jira awoodqaybsiga federaalka, hanaanka maaliyadda, cadaaladda, ammaanka qaranka, maqaamka caasimadda, waxaana ka qayb qaatay aqoon-yahanno, dhallinyaro, odayaasha dhaqanka, haweenka, beeraleyda iyo culimada diinka. maxamed maxamuud cabdo oo ka mid ah dhallinyarada jaamacadaha ka dhigata ee ka qayb galay kulankan ayaa waxa uu sheegay dhallinyarada ee qayb ka ahaayeen kulankan wadatashiga ah. dhallinyaradu door weyn ayay ku lahaayeen inay ka qayb qaataan shirka. waxyaabaha aan shirka aan ku falanqaynayna waxaa ka mid ah dastuurka dib u eegistiisa oo si fiican aan u akhrinay, oo waxyaabihii qaldanayna aan fikirkeena aan ka dibanay, wixii saxnaayna aan ku ayidnay. xabiiba maxamed muudi oo wakiil ka ah haweenka magaalada Jowhar ayaa sheegtay in ololaha wacyigelinta doorashooyinka uu yahay mid muhiim u ah siiba dumarka, uuna yahay mid loo baahan yahay marka loo eego qoondada haweenka. waxyaalaha aan ka doodno waxaa ka mid ah qoondada ay ku leeyihiin haweenka. qoondada haweenka 30% waa in lagu caddeeyaa dastuurka, aysan noqonin wax afka sheeg ah. waxaa haddana aan rabnaa in maamulka gobol ha noqdo ama waxqabadkooda maamul goboleed iyo Heer Shabeelle iyo mid qarankaba in lagu caddeeyaa dastuurka inuu haweenka door weyn ka qaadan karo dastuuriga. agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda dastuurka Cabdiqani Cali Aadan ayaa sheegay in ujeedka ololaha ay tahay in sidii suurtagal looga dhigi lahaa dadka Soomaaliyeed ay uga fahmaan arrimaha dastuurka uu qabo. sidaad la socotaan, ololahan oo ah olole baaxad weyn oo aan ku soo qabannay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, maanta waxaa fursad ay u helayaan dadka reer Heer Shabeelle inay aragtidooda ku biiriyaan dib u eegista dastuurka.